waxaa jirta siyaabo fara badan oo aad CSS u select gareyso ama u doorato elementiga ay wax ka bedeleyso naqshadiisa. Waxaan ugu horeeyaa in elementiga doorato tag name-kiisa ama magaca sumadda. Tag name marka laga hadlayo, waxa weeye elementiga actual ama magaciisa dhabta ah weeye. Tusaale ahaan, marka aad ku haysatid header iyo paragraph sidaan hore usoo aragnay, header ayaad toos u doonaysaa. Haddii uu header one yahay, header one ayaad qoreysaa, kabacdina waxaad gelinaysaa decoration-ka wax alla waxaad wax ka bedeleysid. Haddii uu wuxuu yahay paragraph, paragraph-ka ayaa doonaysaa, kabacdina waxaad ka bedeleysaa. Bal aynu eegno tusaalayaal intaa ka duwan si aynu u fahanno qaabka tag name-ku u shaqeynayso. Halka waxaan ku haysanaa HTML-keenii iyo CSS-keenii. Hore waxaa usoo aragnay inaan body dooranay oo body-ga wax ka bedelnay, paragraph-ka wax ka bedelnay, halkan header-ka wax ka bedelnay. Bal aynu qaab kale isticmaalno. Waxaanu sameynaa wax la dhaho division ama divider oo inta badan aad bogagga ku aragtaan. Inkastoo haddana HTML5-ku aysan isticmaalin dividerka oo aad isticmaasho elements leh semantic meaning sida header oo kale, division-kii markaan furay waxaan ku xidhayaa halkaas ayaa division-ka ku xidhayaa. Division-kii waa divider ama kala qaybiye. Halkan waxaan u sameynaa division kale. Halkan waxaan ku xidhnaa division-kii. Mar walba waxaa isbartaa dhaqanka ah markaad element furtid bartiisa ku xidh. Hadduu CSS yahay iyo haddii HTML wax ku qoreysidna elements ka xidh, haddii CSS tahayna waxaa mar walba bedeleysaa decoration-ka mar walba xidhaysaa curly braces-ka. Okay, halkan waxaanu ku furnay division ama divider, waynu xidhnay. Halkan marka waa laba division bay kala yihiin. Okay, bal aynu doorano magaca element-ka. Waxaan leenahay division-ka, kabacdina waxaanu ku xidhnaa set of curly braces. Waxalaale waxaan bedelay halkaas, hadaan dhaho background color oo aan slide naqaanay, hadaan dhaho waxaa ka dhigtaa brown. So waxaa ujeedaa intan maadaama ay divider ku dhex jirtay brown bay noqotay, intan maadaama ay divider ku dhex jirtayna brown bay noqotay. Halkan waxaa udhexeeyaa space, meel madhan baa udhexeysa. Okay, so haddii aynu rabno inaynu laba divider kala bedelno, kan waxaan u bixin karnaa header, way dhici kartaa. Oo halkan aynu ku xidhno header. Header-ku wax division-ka uu kaga duwan yahay ma jirto, laakiin wuxuu kaga duwan yahay keliya semantic meaning oo qofku markuu soo galo website-ka wuxuu fahmayaa inuu kani header yahay, kana uu yahay footer uu isticmaali karaa ama main, saas oo kale. So haddaynu header dhahno, header-na saas oo kale aynu bedeli karna. Waxaan dhahnaa header, kabacdina haddaydana waxaan ku dari karnaa wax la dhaho background weyn daashatay. Waxaan ku darnaa border 2 pixel solid red. Soo ujeedaa midab red ah ayaa isku wareejiyay. Muhiim ah inaad hadda sida waxaan u qormayaan ogaatid. Casharadeena dambe ayaanu murmur ugu baran doonaa, laakiin marka hore concept-ga guud fahan. So border ayaa isku wareejiyay, laakiin hadday isku magac ahaan lahaayeen, kana divider ahaan lahaa, waxay qaadanayaa si hal CSS ayay qaadanayaa. Sidaa darteed, haddii aad qaabkan hore isticmaalaysid ee dividerka, sidee u kala saari kartaa elementiskan? Waxaanu intaa ku baran doonaa casharkana soo socda. وبالله التوفيق.